guud ahaan deegaanba ka tirsan Soomaaliland gaar ahaan gobolkan aynu joogno gobolka Togdheer waxa ayaamihii ugu dambeeyay ka daayay roobab roobabkaas oo la soo sheegay in qaar ka mid ah ay geysteen khasaare magaalada Buur xarunta gobolka Togdheer ayaa ka mid ah meelahay ay roobabkaasi ka daayeen ilaa iyo shalay ilaa iyo hadda roobabkii ka bilaabmay maalintii shalay may kala go'ayn haddaba maamulka gobolka Togdheer oo weheelinayo kan degmada Buur iyo taliska qaybta booliska gobolka Togdheer ayaa si wada jira uga hadlay roobabka hadalladoodina waxa ka mid ah Ilaahay rabbil caalamiin ma fiican baa u daaday guud ahaan gobolka Togdheer taafiisa kala gidisan iyo dhammaan degmooyinka ku teedsan in gobolka Togdheer ka koobay dhammaan roobku soo haystaa alxamdulillaah rabbil caalamiin khasaaro sidoo roobku daayay iyo runtii sida khasaaru yahayna isma leeka ilaa imika khasaaro la taaban karo oo meel laga sheegi karo ma hayno dadku waxaan ku wacyigelinaynaa guud ahaan fujignaan dheeraada waayo cimilada dabaysha cimilada guud ee geeska maanta ku soo beegan waa cimilo ilaa arbacada laga saadaalayo marka runtii kulli dadweyne waxaan ku dardaaray inay fujignaan dheeraada yeeshaan oo ay hadday tahay ubadka iyo hadday tahay aqalada iyo hadday tahay socodkaba ay yareeyaan dhammaana dadka taraagada u baxaya ee kulli dhulkii dooxeeda maraya waxaan ku wacyigelinayaa in ay ilaaliyaan socodkooga iyo adeeg kala gudubka magaalooyinka intaasaan kulli ku guwaabinayaa khasaaro muuqda oo la sheegi karaan ma jiro ilaa saaka waan u dhex qaadinay ugu horreyn ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa nimcada ballaadhan ee uu na siiyey nimco kastoo timaadaana nusqaan laga waayi maayo saaka ilaa lixdii ilaa imika kormeer baanu ku jirnay magaalada waaxyaheeda kala duwan ayaanu soo marnay waajibaadkiina saarnaa baanu gudanaynay annagoo eegayna dadka danyartaa ama dadka maxay ahaydey meelaha dooxyada ama sida guud uu u saameeyey roobku ilaa iyo hadda ma hayno wax khasaare ah oo la hubo welina roobka uu socdaa ma hayno ilaa iyo hadda meelahaanu maraynay meelo daadad iyo wadooyinku ay xidhan yihiin way jiraan laakiin ma hayno wax khasaare oo weyn oo saacadan aanu idin sheegno waa kadis roobkani waa kadis waa roob caadi ah ma hayno roob duufaan buu ahaa roobkana ku tarqal muu jirin laakiin waxa weeyaan iskuulladana waxa la fasaxay maanta shalay waa la dhiganayay cimiloodii yacni imika degdega bay ahayd marka roob aynu ku tarqalnay muu ahayn dadkuna guryahoodii ku sugnaayeen ilaa saaka ilaa xaalad waanu la socnay dadka wixii soo baxay baa iska yaraa laakiin caruurta waan la soconaa briijada dushooda iyo meelaha goobaha ay biyuhu sida xarudooyinka iyo meelaha biyaha ay xoog umarayaan ciidan baa ilaalinaya biliisa haddaan khasaaraha wax yar ka taabano saaka kormeerkii aanu marray halka airbootka meel baa duntay aanu soo marray gidaarkii airbootka meel yaroo ilaa shan mitir meelahaasa wax khasaaraana intaasoonu haynaa iyo waxdii guryaha biyaha gelaya mooyaane marka aada iyo aada bay u fiican tahay nimcadu boqolkiiba boqol wax dhibaato imika ilaa imikaan ogni ma jirto dadka guryahoodii ku sugan yihiin ilaa imika guryahoodii ku sugan yihiin haddaad moodaan roobku inuu soo yar qaadayo marka waanu dhex qaadaynaa waa la soconaa wixii xaaladii soo kordha hadba jaranjaradan aad aragtaan ee laga dhisay meesha ka agdhow biriishka magaalada Buur ayay dadweynuhu sheegayaan inay sababtay inay daadadku kor u kacaan oo halis geliso dadka ka agdhow qarka ama dhinacyada Togdheer Cabdimaalik Muuse Xaldoon Somsad Buur